iyo cid kasta oo na dhegaysanaysa waa salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Salaam kadib marka ugu horeysa anigu dhowr qodob baan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan gooni isutaagga Jamhuuriyadda Soomaaliland inay muqaddas tahay nabadgelyadeeda iyo ilaalinteeda waan ku taageersanay. Cid soo faragelisana ma ogolin iyo cid nabadda naga dhaawacda midnaba ma ogolin. Waxaan leeyahay dadka sida qulunimada u hadlaya ee sida gobta u hadlahayn ee caruurahay iyo dadkii oo dhammi ay khaatiga ka taagan yihiin ummadda wixii wax ka tirsanay oo dhowaan ku raali gelinayna sida xun dadka u hadlay ee la qaadan karin ee qulunnimo hadalka ah dadka waanu ka raali gelinaynaa cidna godob uma hayno Soomaalilan cid iyaala cid aanu godob u hayno anba ay naga haysaa ma jirto. Nabad baanu la nahay, nabad baanu kula noolahay, sharaf baanu kula noolay, sharaf baanu u haynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal af Soomaali xumada dadka qaar ka soo baxaysa cidii wal ee maqashaaba raali ka noqoto. Waayo in badan baa la dhegaystay, de wax la dhegaysan karaya maaha, wax sii socon karayana maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi horena waanu u taageersanayn, waayo haddii uu madaxweyne yahay oo dalka Ilaahay madax uga dhigay madaxweynaheena waanu taageersanahay, horena waanu u taageeray, iminkana waanu taageersanahay. Hadday ururada tahay, hadday nabadgelyada inaanu ku garab taagannahay ay tahay, waanu ku taageersanahay. Ururada furidoodana waanu ku taageersanahay, madaxweynenimadiisa waanu ku taageersanahay. Dad baa waxay aad iyo aad uga hadlaan ayaa loogu dari maayo. Madaxweynayaashii waddanka soo maray ee reer Soomaaliland soo maray markaynu ka soo bilowno daahir riyaale siiraayo nin aan intaas soo goor loo kordhin ma jirto. Marka la leeyahay ayaa loogu dari maayo, war ma isagaa gaala? Mise isagaa meel gaara looga miisayaa? Waa loo kordhin intuu doonaa loo kordhinayaa weliba. Cidina uma diidi karto, xeerna uma diidi karo, sharcina uma diidi karo. Waxaan aanu leenahay war aflagaadada hal iska joojo oo nabadgelyada aan wada ilaashanno oo af Soomaali xumada miidiyaha laga soo daynaya annagu cidna aflagaadayn maynay. Dadka aflagaadada wada oo aflagaadada joojiya Soomaalilan way siman tahay. Nin waliba xisbigu doonaa buu taageerayaa, annagu isagaanu taageersannahay. Qaar kalena xisbiyada kale ay taageeri doonaan, waa wax xisbiyada loo furay, kuwa la furanayana qaar unbaa taageeri doona. War waxaanu leenahay af Soomaali xumada iyo hadalka xajiinta le miidiyaha laysu marinayo iyo nabadgelyo darraanta ha layska daayo, ballana waxaanu ugu qaadnay cidda nabadgelyada ka soo horjeetasa Soomaaliland waa inaan meel looga soo wada jiisto. Taasaa Soomaaliland u ballana.